xilfadhigan tobnaad ee golaha wasiirada dalka jamhuuriyadda Soomaaliland oo ka qabsoomay xarunta qasriga madaxtooyada uu shir guddoominayay madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa ka soo baxay qodobadan. In tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado shirkadihii keenay dalka shidaalkii xumaa ee dibta soo gaadhsiiyay qaar ka mid a gaadiidka dalka. In hay-adda dhowrista tayada Soomaaliland ay la wareegto laabka hubinta shidaalka ee haamaha shidaalka yaal si ay u kaantaroosho shidaalka soo gelaya dalka jamhuuriyadda Soomaaliland. In wasaaradda ganacsiga warshadaha iyo dalxiisku ay yeelato awoodda ugu dambaysa ee shidaalka dalka lagu isticmaalayo. In xukuumadda Soomaaliland ay keento laab casriya oo lagu baadho tayada shidaalka dalka soo gelaya si kor loogu qaado awoodda hay-adda dhowrista tayada Soomaaliland. Madaxweynaha Soomaaliland wuxuu golaha wasiirada uga mahadnaqay isla markaana si weyn ugu bogaadiyey doorkii iyo dadaalkii ay ka qaateen waxqabadkii 120 maalmood ee ina dhaafay ay xukuumaddu soo bandhigtay.